السلام عليكم ورحمة الله وبركاته غير شفت المركز الدنيا ذيك جوكتان كسود وادي تبجينا ركسي تقروح ذا ولا شي زين فصول نغضو عنا ونكسن سبح ونكسن شاه وسوق هذا بيها وكل المنطة سوق هذا انت اكدب ما دو حانكا كسو قد بين دونا تريشد عانكا وين الو يقان مدوري ديكسي مدوري ديكسي هو ان اكترد واي ومجيلا بولوودكا وهندية ان وانا قفوين وماما وين وين مانتا waxay barteed youtube channelkeeda kusoo gudbisay waxyaabaha iyada ay isku qurxiso ama qirta quruxda ka dambeysa midori dixi so in video gar markaa waxay ku sharaxaysaa in waxyaabo badan oo skin care routine iyada ay sameeyso sida kareemada iyo waxa saytid macnaha qaabkay wax u isticmaasho dhanka cuntada ka hadli doonta waxyaabo badan ka hadli doonta internal and external waxa yaani gudaha iyo banaankaba waxyaabo iskaga qurxiso ay ka hadli doonta waxa rajaynaa video ay ka faa'iideysan doontin waana wax inta badan aan kaga soo hadlay video yaasheed kale oo dhan kaga soo hadlay haddana insha Allah wax badan oo cusubna waa ku arki doonta oo aniga naftirkayga aan ka faa'iideeyo ka faa'iideeyo waxaan aan leeyahay barnaamijkan ay noo bilaabo maduri dixi maxay tiri waxay tiri insha Allah tii fiidiyowgeedu afka urduuga ku hadlaysay maxaa la jiray laakiin sawir ka soo qaatay Englishna title yani hadal qoraal oo yani subtitle English oo isticmaalaysay marka waa sawirada ka soo qaatay ma soo dhigi doona inta meelahan ama kor magaysa ma insha Allah laakiin waxay tiri maduri dixi hadii aan hore ugu sii socono markay laga hadlayo tiri quruxda maqaarka maqaarka markii laga hadlayo qurxinteeda way tiri laba way ba jirto laba wado oo quruxdeeda yaani laba dhinac waxa jirto aa ku quruxsan kartaa ama laba way loo qurxiyo mid waxa u tiri external baa la dhaha midna internal ay si kala qaxday internalka waxay tiri waxa waaye wixii oo ma taqaana oo adiga aad cuntid wixii aad cabtid for example sharab nadiif oo biyo kulul indhanaan iyo qal laga sameeyay aad subaxdii soo qaad cabtid waa beelo waxa cuntooyin healthy ah cuntooyinka ma taqaanaa faa'iidadooda jirka u leh oo maqaarkaagana qurxin kara sidoo kale waxay tiri waa inaad isticmaashaa fruitka iyo vegetable-ka oo kale cagaarka iyo fruitkana waa fruitka taqaanaan maxaa loo dhahaa yaa fruita maa laha soomaali wax fruit buu dhahayaa garanaa soomaali ingliishka bal isku keeni lahayaba yab managa aragnay anyways fruit waa fahmaysaane waa ina marka waxay tiri fruit hadaa isticmaalaysaana sharaab ha ka dhiganina badanaa inta badan dadku way shiitaan moogtah shiidida ha sameynina tiri because shiidida waxaa kusoo galayso sokor badan ayuu yeelanaya fruitka qaarkood sokor badan ay leeyihiin marka shiidina waxaa dhacaysa waa miiraysaa marka wixii qashqashika waa ka daadinaysaa biyihii oo saafi cabisaa taas marka jirka waxay ku keenaysaa inuu geliyo sokor badan marka waxay tiri weyga cunitaanka ayaa ka caafimaad fiican inaad jarjaratid fruitka caafimaad badan baad ka helaysaa sababta ma taqaana sababtu ah marka cuntid waxaa ku jira wax loo yaqaano fiber yani marku yani fruitka wato wixiisi qolftiisi qashinkaas fiber aa la dhahaa calooshaad waxay sameynaysaa isla marka wax badan yani way nadiifinaysaa oo yani waxay ku siinaysaa inaad musqusha tagtid markaad iyadii maca cuntid sideeda ah sidoo kalena waxay kaa caawinaysaa inaad dheragtid macnaha maanta dhargaa dareemay gaajo badan ku qabaysa laakiin markaad biyo ahaan cabtid isla markiiba sokor badan oo jirkaaga way gelinaysaa wixiina dee yaa gaajada ku qabanaysaa waxay kadib soo marka always waxay tiri fruit ahaan u cuna si ayada sameyso aniga saasan sameeyaa tiri fruit ahaan ayaan u cuna badanaa soomaalidu internalkay ka dhinteen marka anagu waxaan xoog u isticmaalnaa externalka ee soo wado waxaa korka laga mariyo maqaarka korkiisa wax la mariyo ayaan aad ugu dadaalnaa qarash badan ku bixinaa juhdi badan ku bixinaa kan isoo gad kan qaalig heblaa isoo dir ebelee ka bax inta kasoo dir laakiin waxa internalka badanaa soomaali haddana waa ka dhimanay been ma aha taas soo marka internalka waa muhiim waana waxyaabahaas haddaa tahayna qof waxay tiri saliid leh maqaarkiisa okay oil hadda tahay please and please waxay tiri iska ilaaliya cuntada saliidda leh haddii kale jirka maqaarka ma qurux badnaana saliid iyo finan iyo adduunya ku sii soconso internalka weli ku guda jirnaaye internalka waxay tiri wax qodobka kale ee sheegtay waxa waaye sleep bay tiri at night macnaha waxyaabaha kale oo maqaarkaaga internal guda ahaan markaad kasoo qurxinaysid lagaa rabo waxa waaye inaad habeenkii xilli hore iska seexdid okay waxyaabahaas marar badan waa idin kala soo hadlay maqaarka waxyaabaha qurxiya waa in aad habeenkii fiid seexad ka dhacdo aroortii soo kacdo adoo fresh ah kadibna cunto healthy maalintaas oo dhan is ilaalisid cunto healthy cunto qodobka
kale oo asagna muhiimka ah wax waayay tiri exercise every day maalin kastana maxaa la jira exercise samee every day exercise samee oo subax kasta exercise kam haa muxuu caawiyaa muxuu tara wuxuu caawiyaa ama socod Allah ka dhigo waxa ugu fudud ee samayn karto exercise waxa uu samayn 30 minute 40 minute 45 minute 1 hour adiga iyo ma taqaan inta aad jacsho laakiin wuxuu muhiim u yahay exercise ka waxay tiri yaani aniga in badan waa idii soo sheegay balaar circulation ka jirkaaga maartay xididada dhiigga uu fufurmaa macna uu fufurmaa jirkaaga si fiican u shaqeynaya markii uu xididada jirkaaga fufurmana wajigana xididada wajigu soo galaa macna wajiga dhaaf fufurmaa ya wajiga ku dansanaa marka exercise waxa noqonaysa qafafax ah macna jirkaaga dhaaf fufurmaa maca wajiga maca skin ka dhana dhalaalaa gacmo miya wajiga marka aad u fiican exercise ina dhididid oo maalinti hal saac labas 45 daqiiqo 30 daqiiqo hal saac ilaa hal saac aad exercise samaysid so sidoo kale qodobka kale iyadan ay sheegtay waxa waaye in mataqaana aad biyo badan biyo badan cab ana waxay tiri maalintii ugu yaraa 8 glass cabaa 8 koob kan 8-deeda oo biyo ah cab markaas fan maxaa la jiray quruxa noqon taas waa internal ka marka qaybtaas waa qaybta jirkaaga gudaha qaybta gudaha saa oo shaqeynayd markii aan soo dhaacno qaybta external ka oo ah maqaarka dusha waxa laga mariyo waxay tiri waxa muhiim ah habeenkii taasixan inaad wajigaaga dhaqdo waxay muhiim u tahay because maanta oo dhan balaanka ka joogtid wajigaaga pollution ku dhacay yani wasaqda ma taqaan hawada aa kugu dhacaysa wasaq duulaysa kugu dhacaysa waa dhididaysa wasaq badan wajigaaga marka wasaq badan isku xireyso dulqalada wajigaaga aad daboolma wasaq isku xireysid qab isku siinayso marka si aad u fufurtid wasaqda waa inaad ma taqaana aad dhaqdo habeen kasto intaad seexan ka hor anaga hadaan muslimnahay alxamdulillah mar walba wajigaan dhaqnaa waan iyaga dadkan waa dad aan isku tiineyn moqtahay laakiin anaga shan waqti aan tukanaa alxamdulillah waqti kastana waxaan wajigaan aan dhaqnaa wasaqda ka dhaqmeys moqtahay soo marka habeenkii oo kale marka waa qasab inaad wajigaaga face wash isticmaashid face wash ka maan walba xil walba ma isticmaalo maalinta laba jeer subaxdi iyo habeenkii baa ka badan habeenkii marka isticmaashay ku dhahday wajigaaga face wash oo isticmaashid next step wax waa aniga waxaan soo sheegay video yar badan kaga soo hadlay arintaas ina isticmaashay toner wax la dhaho toner kana muxuu sameynaya wajiga maqaarka pH level wax la leeyahay oo ah macnaha wax isku dheelitiray maqaarkaaga maqaarka wax furay oo ma taqaana wax kasto hadhu aad marsatin su u qaato wax muhiim ah toner na isticmaasho tonerka marka waa kasoo gadan kartaa meelaha kale laakiin badanaa kuwa laga soo gado ee meelaha isqurxinta alaabaha lagu gado laga soo gato ee tiri anigana waa dii sheegay waxa waaye waxaa ku jiro alcohol free waa iska yartahay so the best toner kan botonerka ugu fiican uguna fudud ee adiga ma taqaana aad gurigaaga soo dhigan karti waxa waaye rose water biyaha ka samaysan ubaxa ya waa wax nadiif ah waa biyo nadiif ah waana toner gurigaaga soo dhiganaysa waxyaabaha mararka qaar maaska iyo waxaas isticmaalaysa ku darsanaysa sidoo kale marka wajigaaga soo dhaqatid inta caagad yar buf ku shubad caagada yar waxa jiro hadda xaggee jiraane buf buf lagu sameeyo inta ku shubatid buf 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 wajiga ku siinaysa wajiga ku fufuma fafafaxa dareemaysa kabacdina waxaa sameynaysa kareen oo waxay tiri moisturizer waana isticmaashaa maya sorry next step yani step kuwad soo dhaq step labaad toon step saddexaad iyada habeenka isticmaasho waa sida iyada u isticmaashay waxay tiri waxa muhiim in la isticmaalo vitamin C and vitamin C habeenka isticmaalid vitamin C maalinti in la isticmaalo habeenka isticmaal habeenka fiicanayd habeenka isticmaala marka isticmaalo kadibna waxaa ka sii dambeysiya bay tiri ila wajiga waa soo dhaqda toner marse vitamin C waxaa qalqalal yar dareemaysa moisturizerka marka waa muhiim moisturizer ka waa kareenka mataqaana ay wajiga la mariyo ee mataqaana wajiga loogu talagalo oo moisturizer la dhaho english ahaan maxaa soomaali lagu dhahaa kareenka habeenka la marsado oo moisturizer nooca mataqaana wajiga qalaylka ka baabiyo noocaas waa inaad isticmaashaa ay tiri waxaa marka way sii kala sheegto waxay tiri haddaad qof oo maqaarkiisa uu qalayl yahay waxaa muhiim inaad isticmaasho nooca tahay water-based water based macnaha nooca ma taqaana marka wajiga marsa isla marka qalayl dalag galay ani mid aan halkii yalada oo kamaniga la dhaho ordinary aan kasoo gatay marka marsatid dalag isla marka jiro gala wuxuu ka sameysan yahay waxyaabo vitamin la isku geegay iyo waa khafiif waa moisturizer waa khafiif marka ka khafiifka oo biyaha oo marka soo isticmaasho isla marka jiro la qaayo ila wajiga waa oil moqto uma baahnin mid kama taqaana culus noocaas marka oo midka culus oo adag maad kareemada adag oo culus wuxuu ku fiican yahay dadka oo maqaarkooda uu yahay dhareega
أنا وكل مقار دراي حاجة على واحد وجي وهو يقولس سو ما كده ده مقار دراي هذا تا سكين دراي هذا تا هي استعمال نوع كرينك إن هذا تا ده مقار كود أسيلي ده هن استعمال نوع بيبيها وتر بيسك قفيف كا أوكي أنت سو أنت سيد دوحي إنك قلت لي سيد الله مرسنا مركب مسجرايزر مهم إن وموح مهم إن أم مرسنا تقاب أم تقانا إن circulation معنا ساس أوجي أول وريجني سيد وإن أن always upward ساس معنا كر سان كر سان upward معناها كر كر وأنا أوجي أول مساجس سان وريو كرنا في ساو في أوجي أم كمساجين كرين بقول هذا سان مساجس سان سان أترد بس أنا ساس أنا مكت واقع سومال سان no جوج ساس ما في عنا because بتقانا وجي جاي أيوه صد بعيناي وجي جاي وحول قلنا يا ساجي ساجي نسوا حلا ده هو إنه وجي جاي صار دع معنا هو صاص ودع دع وجي جنا حفي عنا وقرقر وكحسية وقت وتاني وجي في رسية so مرك قلت السجن ومهم وهي كلا تو سدوا كلا نوشكتي أو إن مرك أنت صبح هذي وأنت أو مونك يونايت روتينك مون يمكن وحي ترى إيه سو حاسمين سلم ده وجي صوت قريب مكا وجي صوت قتيد فيس واش كو انفعي هذا هذيك قفل بوحت روايسي ذا صابون استعمال ذا فيس واش يد انفعان سو اولويز فيس واش هذيك انفعي هذا تسليد ذا قللت سو قضى استعمال مكا استعمال شي كتب حاسمين نساء وحا استعمال سابتري فيتامين سي مركز صحابيك الاستعمال سوح المستعمال سي تونر مركز وجه صدق تونر تونر كم حاكو سيحيو مسترايزر كي مسترايزر كم مركز صوح الاستعمال سوح انو كدوية كان هبينك استعمال سي مر بضا نوايدي سو الشيء صابتا نوحي واي كصوح دو انا سوق غطا متك يكو جرتو SPF sun protection واني كو جرتا قورح دو حكا الان اي سان اهين مد با سمين كرتا حسمين كرتا انت مسترايزر الا مسترايزر كارت استعمال شد با هذا نوحا استعمال كرتا كرينك قرحة أي أودن بيسين كرتا هذا أسوأ سوى تهلي سنة بدنا وعلس كذا ميد سوى تو مش رايسين كيسة إيو كرينك قرحة سوى تو ويجي كنا كوك وكرين وكوك وكرين هان ومش رايسين وكسينا سدوا كرنا قرحة وكائل على نايا so كاسنا ومهم يدنا قد بكاسكل مركب مالك سوى حساس يسمينه سا internal external لبضي وايد سوى قحي internal وايد سوى شيء ووحي أدق ده هاجي جركا أوجلس إكساس مية عم تظهر تجا عمري سمية وردود هبيك عيوس يحن سمية بيبدنا عبي سمية أنت سوى قضاء مهم وقا internal external وكل لون وحي أبغى كرر غمر سدواي وأنا سمي ستة واحد لهم morning routine إيو night routine أو صبح دي هبينك أذقاب كي يد يد الشرح أنا قحت أيام بدأ يسوى شرح هذا استعمال عشان so ساس قضاء بسنا وأنت مركب مدور دكسي وحسيرة عسي الله ما سيء إذا حوق وتعشى بعد الله ما سوى حاجة تانية حوق أو تعلى محي ماسك فيس ماسك ومهم أسبوعين أو غيران لبوا إلى سد حجرة استعمال كرتوا بيلو ما لبوا ما لقيت بدك وأنا أسكت طرت فيس ماسك because فيس ماسك وجهه وحسيا نفقة ونفقية ودلالية وقرحية وصون ولا جنتا يكسون ولا هذا فيس ماسك استعمال شو مدور دكسي وحي تري وأنا أسكت درتا وان تبل سبون أو متقانا إن وحاس يلا سأستعمل شو مكتئ وجع شو أنا مش فيس ماسك بدنا جرو أنا حتى قارئ يسوي شيء جوتي لكن أيضا قوة جعشة مرك كسر هذا الله وحي تري وان تبل سبون هالق عنده أو متقانا أوتس أما بارش كما تقانا أول شيء بارش مقالة لوجد مانا لوجد أول شيء هالق عنده أو ملب يا هل قاندو أو محل يجري روز وتر سد حاسة سكوتر يسا مرك سكوتر تدمي جرا دك وسين يسا ما شاء الله after 20 محل يجري 15 minutes مركو جو خلا وسك صار قصا وأروح وأنا ما شاء الله واحد يجري كان وفني ماي فيفرد و مت كان وش على هوايت مت كلا سكن يجي على هايتري سكن وح هوايت إن سكوتر هل قاندو أو عنا هل قاندو أو محل يجري ملبا هل قاندو أو أوليفيرا أوليفيرا ده متقانا ودعرت يو هل قاندو أو وحير أو درابس اللي بعد بعو سليد أساسيال أويل كلا ده سليدة هسيدة أوليف أويل كوكونات أويل هي سليدة هم متقانا عادي قدي عفمات كلي أرجن أويل محل يجري تجربة أويل أويل ياش متقانا نفتي وحق سميسون أو هلسيا أو بعد بعو قدري وحيت الماس كان وحوسي في عيا دتك مقارك قلن هذا مقارك قلن تاي لابتا بيكوس مربكا يو أوليفيرا مر بدن بعد كده سو هذا أساسيال أويل كسليدة لسوسيليدة aad ay ugu fiican tahay dadka maqaarka qallan because maqaarka gunti ka soo qaysa waa iftiimisa waa waxyaabaha dhan waa wax maqaarka qoy caanaha sidoo kale waa idii sheeg marar badan aan soo sameeyay video yaashay dib u noqda hadaba intaas waa maasiska labada maasi ugu jecelshay ayada ay sameeyso marka laakiin waxay tiri waxaan idin ku daraya one quick tip
بيتر كويك تيب معناها تيب معناها وحلقة وضع محاني لها وحيرو سر أمريكا وحيرو يعني أنا صومال وحلقونه لكن وحير أو يدن فائدة لها أن يكون درايتر أو سمين كرتان قول ما سمين كرتان مرك وجد دال دال كموغو مرك هرتد إناد عشاء آدي مرك هرتد حلفت إلا غاقوع مين لغا عاسمين وجد أسلا مرك إنو صونو لا داربتا ميل با لغا غاقوع ميل با أسعوطا إنو إنا قروح بدنا تارتا سو وحا سمين إسا بيتر كيو كم بركا قجار كمارتا أساس وجد جريسا إسلس إسلس وردتا صوري غايا sidoo kale waxa ku ku dirsa bitir caano koob caana ah oo yaani koob xoga af balaaran caana ad ku ku ridirdeysa waa ku dhex ridirdeysa inuu dhex gala caana ay ku kombarka waa isla dhex gala waxay isku daataas isku dhex gal gali isku dhex gal gali marka cabaar isku dhex gal sidii waxay daqiiqada kadib ka soo saar marka soo saartid weer saarso marka saarsatid fridge gali macnaheedu waxa gelsa talaagada qaboojiyaha gali marka gelisid u daa halkaas bay tirteen ila 20 min 10 ila 20 daqiiqo u deynsa kadib waa ka soo saaraysa marka ka soo saartay wajigaaga soo saaraysa dac aa ku siinaysa meel oo bidha hoostooda indhaha soo qaqba balaa indhaha kuu kan barka indhaha maarta ma madoow iyo daldal ku ka qaada aa dhag dhag ku siinaysa meelaha dhag wajiga marka ku message gareynaysa darti ab waad baa u message gareynaysa wajiga marka u dambeeyso indhaha ba saarta markaas ka bacda dhag wajigaaga wuxuu noqonayaa sida qof ma taqaana hurdo ka soo kacman adiga ma taqaan fresh camal oo hurdo ka soo kacaysa caays waaye macnaha qof oo waxaan noqonaysaa fresh fresh ah adiga dhan ma taqaana wajigaagiya kacay wajigi maarata asaa kacay hurdo ka kaca wake up camal uu noqonaa markaasna wajiga soo noolaana marka soo noolaada make up adaa marsatid yar isku xadid banaanka u baxay waxaan noqonaysaa qof ma taqaana nool nool camal okay and wajiga maqaarka wuxuu siinayaa tir galow badan uu siinayaa dhalaal badan uu siinayaa wuu soo kicinayaa itina intaas ayaa qodobada ku soo koobtay in waxaan rajaynayaa inaa ka faa'iiday fadlan hadda ka faa'iiday ii muuji sabab hadda ku cusubta subscribe sar hadda hore noo joogto like share ta iyo comment inta baa ka balqiin janaal ku janaal keen is fufura caadi iska dhiga minink minkiin waa inta video uga video la mid aan ku kulmo doon dhamaantii waxaad kaga tagay sidaas iyo nabadgelyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh